Gudoomiyaha hay'adda kaydinta raashinka qaranka iyo aafooyinka dabiiciga ah ay wehelinayaan mas-uuliyiinta gobolka Togdheer ayaa kormeer ku tagay xarun cusub oo hay'adda kaydinta raashinka qaranka iyo aafooyinka dabiiciga ah ay ku yeelan doonto gobolka Togdheer. Xaruntani oo noqon doonta goobta ugu weyn ee laga hago shaqada hay'adda ka hortagga aafooyinka dabiiciga ah iyo kaydinta raashinka qaranka ee gobollada Bariga Soomaaliland waxaa xadhigga ka jiray gudoomiyaha hay'addaasi Faisal Cali Sheikh. Ugu horreynna waxaa goobtaasi ka hadlay mas-uuliyiinta hay'addaasi ee heer gobol oo faahfaahin ka bixiyay dhismahani. Halkan hay-addan waxaa maanta bishu ay tahay 9/3/2019 waa xafiiskii horeeyay gobollada bariga laga xukumeeyey ee qaybta Norfolk. Hay-adda tabaabushaysiga dhibaatooyinka dabiiciga ah iyo kaydka cuntada ee qaranka ku soo dhawaada farxad furan. Halkan maanta waxaanu kala soo qayb galay Fadhiisaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Maayirka degmada Burco Maayir Muraad iyo gudoomiyaha hay-adda kaydinta raashinka qaranka iyo aafooyinka dabiiciga Faisal Cali Sheikh ayaa ka warbixiyey muhiimadda ay xaruntan u yeelanayso gobollada bariga Soomaaliland. Furitaanka xafiiskan markii horena hay-ad loo jeedin Neerad buu ahaa, maanta hadda uu kasii ballaadhay oo cilmi baarista deegaanka iyo dhibaatooyinka iyo aafooyinka dabiiciga ka hortagistooda shay aad iyo aad muhiim u ah. Dhulkan annagaa bixinay oo dowladda hoosaa bixisay, imikana diyaar baanu nahay. Gudoomiyaha cusubna waa soo dhaweyn. Dowladdu sideedaba waa ninteeda isku xidhan, haddaan la wada shaqeyn cid gaar u shaqeyn kartaa ma jirto. Waxaan leenahay isagana gudoomiye soo dhawow oo kula shaqeynayna. Hay-adda halkan noo dhistay maanta halkan noo joogtana ayagana waan u mahadnaqaynaa xalwaneedanada halkan ka jooga. Xafiiska cusub ee loo dhisay noqona doona xarunta laga maamulo dhammaan gobollada bari ee hay-adda Nerford. Waxaan aad iyo aad halkan uga mahadnaqayaa hay-adda fulisay dhismahan oo runtii wax badan ka tari doona baahiyaadka aasaasiga ah ee gobolku uu u qabo in maaragtay laga daryeelo ama laga waraabiyo dadka nugul ee maaragtay abaaraha, dadka bacrakacayaasha, dadka IDPska oo runtii waqti xaadirkan u baahan in si mug leh wax loogu qabto kaydka gobollada bariga oo dhan. Inaanu halkan haddii Ilaahay yidhaahdo aanu ka samayno qoraalladii iyo dokumentigiina waanu usoo gudbinay Barasaabka iyo meeyarka, waanu usoo gudbinay, waana naga aqbaleen. Gobolka Togdheer runtii waa gobol aad iyo aad u qiimo leh, gobol aad u ballaadhan, gobol nugulu mar walba abaaraha iyo dhibaatooyinka runtii soo noqnoqonaya sanadihii u dambeeyey oo u badnaa gobolka Togdheer, Sool, Sanaag iyo Saraar iyo ay u badnayd runtii. Waxaanu jecel lahay in aanu si weyn oo mug leh haddii Ilaahay yidhaahdo aanu uga shaqeyno inaanu istoodhadii waaweynaa runtii aanu oo laga sablay garayn doono Sanaag, Sool iyo Buuhoodle iyo dhinacan oo dhan runtii iyo Saraarba laga sablay garayn doono inaanu halkan ka samayno, qaybta kalena aanu ka samayno dekedda Berbera oo iyaduna xuduntii wuxuu marka ay noo soo degaan noqdo oo filiqtan iyo howlaha maartay deeqaha la bixinaya anay noqon kuwa filiqtama. Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaahi Cabdiraxmaan Tirike, Kalsan TV, Burco.